بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله يا لغة أنا محمد عوالي مركلة دمان وحن سلام يا وسلام تيسلام كوسودر يا أمة الصومالية خاصة أنت كحرين حق تشينة أو أدي أدي دي رجليسا أو دو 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 يسأله هو يا دي رجلي تبع أدي أدي دي رجليسا walaal yar horta waxaan rabaa inaan arriga dhibaatada umada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed maanta ka socota khaasahan arriga soo riyo sanaag waxaan rabaa arimo kalena inaan inii taabto gobolada jaarkana xitaa dhinaca Ethiopia Soomaaliya qudhida Djibouti dhexdeeda laakiin khaasahan hadaan taabto waxaan ka hadli doonaa dilmada dadka haldoorka la ogaarsan jiray dibaatada ay leedahay arrinkan uu imeeka xukuumadda Musabbiixii uu ku talaabsaday oo laascanood la tagiyay dagaalkan iyo xasuuqan uu rabo inuu ku sameeyo laascanood iyo gantaaladana ku ayuu dhaqtarada iyo maatida lagu dawayo ubadka lagu dawayo uu waararayo marka ummada Soomaaliyeed waxaan weydiiyey Musabbiixii maraysku wax ku soo bartay waa kii ciidankii Soomaaliya han jiray midda kale waxaan rabaa inaan xuso shakhsiyaadka isoo weydiiyey su'aalo shakhsiyaad badan oo aan ka awoodi karaynin inaan gabigooda dhamaxaan ku magacaabo aan magacdoodana aan jeclayn sida kalena xitaa inaan magacaabo yaa rabaa xaggana inaan uga jawaabo oo dhamaan sida ay arrimahan hadalkan aan wado ay ka dhex fahmaan ay ka arkaan xitaa jawaabta aan ka jawaabayo waxa kale isku kay qaban waayo walaalayaal nin reer Djibouti ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ila oo Djibouti aad looga yaqaan Soomaalida inta badan ay garanayso waxa la yaabay hadalku uu ka jeediyay qof markuu qof diiniyan yahay inuu cadaaladda u heeliyo dulon kala diido Sheekha Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu mar walba ku ducaadaa Soomaali weyn inuu ololeynayo Soomaali weyn buu ku ducaadaya Soomaali weyn baa ololeynaya haddana wuxuu ku dhaliilayay uu weerarayay garaadadii Musabbiixii xaqdarada uu wado ka diiday oo ummadoodii horkacay iyo reer laascanood iyo lahaa garaadadu inay Soomaaliland ka gooyaan ma aha buu yiri laascanood marka waxa isku kay qaban waayo Soomaali weynta uu ololeeyo iyo Soomaaliland uu taageero maxay tahay taasaa fahm waayo Soomaali weyn hadduu u ololeynayo Cabdiraxmaan Bashiir ay ka daacad tahay inuu Soomaaliland taageero ma dad ka goynaysa Soomaali weyn kala goynayso dhanba anagu inaan fikradeed inaan ka soo horjeesano weeye dadka shucuurtoodu ay shucuurta qabyaaladeed ay ku qaadayaan waa waqti gaaban way iska dhammaan doontaa xaqiiqda markay timaado waayo maxaa yeelay ciyaar laga tegey iyo arin laga tegey oo nacaybo iyo xumaan iyo kala firdhis dadka Soomaaliyeed lagu kala firdhiyo inay keenayaan waan garanay weena keento waa tamaanta xagay taagan tahayna waxaa sacal xumaaleba waliba iminka sidii ay jeclaayeen uu jeclaa Musabbiixii iyo xulufadiisi iyo Ismaaciil Cumar iyo inay ummada Soomaaliyeed lagu sii kala firdhiyo inkastoo anigu jeclayn inaan qabiil iyo waxaasi anigu aan siiyo diktaatorada waxyaalaha ay rabaan arrimaha ay rabaan inaan la gaaro oon aan marxabaysiyo anaan jeclayna shacabka kale ee Soomaalida waayo iminka say sheegayaan qabiilyaala iminka la ogaarsanaya waxaa la ii sheegay gabadh in lagu diray Hargeysa oo lagu gowracay baabu inaan ii sheegay gabadh kale waxaan arkay video gurigeeda lagu shiiday siyaasiin rabta in iyagu dadka doomineeyaan ay dunayaga ku fiishadaan fikradaha qaldan ay wataan inay shacabkuna raacaan maaha waayo dowladda Soomaaliland haddii iyagu ay ka daacad tahay xaggan bal islama soo gaaray haday cadaalad sameeyaan cadaalad darada xaggaa keentay ilaahayna subxaanahu watacaala ummadiisa uga digay meel aanan xeer jirin amba cadaalad jirin waa lagu xoolowaa.
تي إلهينا إلهينا بوحو بيدي كبركو ما فعنو إلهي با كبرك له وحي با كوشيه كيان أي كورالي يان أنغا أطلني إيو أنغا حيسني إيو وليو أحما قرسن كران إن يرنبات بركي قادن وي عبادان بركار نمان كادو البحانتي نمان ورمو أورالي رقي الضمر با إيو أوبد إيه لاس عانو الدقن شن إيو طبان سني والصبريين oo ismadooda laga leeynay dadkooga madaxdooda haldoorkooga odayadooda cidda la ciday arkaan ba inuu dhaqdhaqaaq leeyahay xitaa sida loo faayagu eeg siyaasadda ay ciyaarayaan waa siyaasadii xitaa dagaalkii labaad la isticmaalay ruushka Soviet Union ku markuu isbalaarinay Stalin wuxuu rabay wadanada inuu qabsado imika Azerbaijan oo kale Uzbekistan Georgia inay ka go'day doonaysay rag buu sameystay dilaa ah ninka waliba madaxda uga dhigay markuu dhintay dabadeed baa la dilay Breya baa loo jiray Ray Giorgio ha rag buu sameystay madaxda hal doorka muslimka ah ee Azerbaijan iyo ee doonay inay ka go'aansadeen ka go'go inay dowlad gooni noqdeen kun 1920 kii invasion buu ku sameeyay oo qabsaday markay haldoorkii ka dhameeyeen markan waxaan reer galbeedku ay sameen jireen inaad xasuusid mooy tigreegu markay soo galeen Muqdisho haldoorka reer Muqdisho Soomaalida jaraaladii hore madaxdii dadkii wax bartay culuumadii bay dilayeen waxaan waa wax la sameen jiray oo laga dargsan yahay laakiin anuu wax la yaabay ma filaynin dimankani waa dad Soomaaliya anuu isaaq oo dhan ma oranayo waaye shacab oo dhan la iskuma daro dad badan oo ina sanadka abaa jira waxa dadku waa inay kala saaraan madaxda kharriban ee dadka waalaya iyo shacabka ilaan hurteeg baa lagu sameeyay intuu yimid dawladda hawsi badato isagu ninkani musabbixu haldoorka madaxda xitaa ku ogeyaga taageersan buu dilayeen cabsi loo shikinin waxaan waxa ka garanay dadka taariikhda garanay siyaasadda la socda way fahmeen waa qosli jiray markuu mid ba maariga yiri wariyaga isdilaya waayo xitaa ku ilaay baaratay baaridka iyo ku maxaad la dilay ruuxaan ay ugu sheekeyn baayd waxa aan ay ugu sheekeynay aan ka waxaan daawaray waxa ay ibaas ka noqday tan waan ku raadlayaa buu war xasa aday ugu sheekeyn dadka oo la tag baayd because marabo ila level kastaba la galo qof baartay u jeedo kala qabyaalad wata ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaan wajisaa hayta wallahi fikrad marka diibanayo imika aan kula hadlayo ana horta caraysan ma jecel inaan hadlo ana waxaan aqsan ma jecel hadaan ana aqsanahay bil aadam baanahay ma hadlo inta aan qaboobayo imika ilaahu bal ii wadada toosan igu toosi carabka ii hagaajimaa meeshani su-aashan aad ka hadasho waa run horta meeshii soomaalilan lahaa daaqada iyo ka tuuray muuse bixi laakiin anigu waxaan isweydiinayay miyuu og yahay inuu soomaalilandi daaqada ka tuuray oo jaahilnimo madax adag iyo jaahilnimo iyo kibir aana soconaynin buu u isticmaalay waan qoraya u leeyahay muuna garanayn taas hadday ku dhacdo uu sameeyo iminka uu sameynayo inay Soomaalina daaqada ka baxaysa mise wuxuu aaminay nimankii ee Yurubiyaankii iman jiray nin waaxa ta oran jiray hadaa doorashadiina qoonsado waa inay wax meesha ka dhacaan waa inaad dagaal gelshiin waa inaad xitaa Djibouti weerartiin oran jiray inaad xasuutimoy asxaabta anoon magacaaga aanan sheegayn waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago sida u fahmaan waxa ka hadlayo gaal baaxitaa maanidu qudbadeenay wala daawanayeen waxba meesha kama socdo yiri nobody cares buu ka yidhi weliba baartay dimuqraadiyad baa sameynaa balaag sidoo u waalaya gaalka waa shawaatiin gaaladu muxuu doonayaa inay dadkan isdilaan laba jeer in lacag laga sameeyo waa number 1 oo hubka in laga iibiyo ay isku dilayaan in la hubka reer galbeedku maxaa u sameystaan iyo dowladaha kale in la cuno ma waa laga baaxay shawaarka maanta droonkiiba billionaire ku noqdeen turkigu kanina ma hal cuno bil aadam buu dilaa hubku waa dilaa
لكن الرجل سمعيني بقى مش ربو بهي كاستمر ربو بهي ذاك القضاء تابو وجيدا قالكو نمبر وان طلبات وحو وجيدا وحاجرا لين يهودي متعلمين تاعي الفلاسفر كايو يو انترناشنال ريليشن برضو شيكاغو يمتد دقال كلمات كدب وكدقي حتى وحو معلن هواقي جورج بوش مركو عراق قلي لابد يكون يصدح يصدح دي وزير كي الدفاع رمسي الورجل كي كوحي كي يودي قدقا وقوينا يوم معلن وها وانيك الثيوري كاني لي ده هدو كياس كوالا قفاي ديستا ودانا دا البربورية يغا اسكو بيدية اسكو دي وهو بيسكو دي انت يغز دي ليال يالا قفاي ديستا ايمك الثيوري مرايكا كوحو قبسد ماشا بترول كغاس كاللغا هلي ليبيا ماشي غاز كيغا هايستا يكو اي تاغيرا بهوبسيين يوغا اسكو جيدان هابين هابين والبا بالغوليه كارغو صدح مراكيب ووين لغا سودرتا لغا غورتا وا وحو كا الىليني قداف انتا سودر سوماليا وربا لغا ما هايو دادكا قاركو داكو شيكيان درون با اسكا سودي هليكوبتر اسكا سودغا ميل بحدان واسكا غورتال جيبوتي حتى وا دعد علي سبيح انت اللي قلين مركز مولود انت المولود مركز دافتين على سبيح ده طريق الله وعده بدح الله وعده انا الحاسوسات بوي واحد ديرتي الحق مديك توليبها بيرا يرير الدبا دي ده واحد جيل الدقاح يرو شمع او كلا او عد عد وان انه الحتابين كي مركز قرام قرام سالة سويجية ضب يربحن جري انا وحو ايش يا ولال كيبا وليبا مارتي حق على سبيح مضحض على سبيحها هيدا كمرايكا هليكوبتر بيوتان شراع وين بماشي تريان وين بكرها كبتان داقا حديبا الروسانية بلاك اقوانتو انا مارتي عجيبتا انا وحبو ما هركين بي وحبو ما هركين بي واجاقع بالو رجلي جاقع بالو رجل داقا حيا روعد عدو بضبوها يقوي قرينية وضي ما هركي باشي قارديان كاو الحمد لله ما انت وحلا ولا هيستا تلفون بلا ولا هيستا تلفونك قعد كحول لها اللي كي ماشي مدحدا كها سقو اسكر وطا وان صور راعي بو كولي كيران وان لسعودي كولي ولا لكي وان صور يعني وان نمن ورد باشي سكتك وبلغير وروا محي واسكر تيو وينو يبدل ورا اسكر ور ماشي سكتك وبلغير انا قدولو دو انو اكتاين تلفون بيقاتلو ياسين علمي بوحو ايمي كالسفير كينيا كا وزير كارمه قده هابو كلي وضولة يوم التلفون كله سوار بدا محاكو كلي تمين والله ايش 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 انا ورب وما هين او دي الرقا اسكا قرانا يا العسكر في براكا نقاح اسكا قرانا ورا رماها كبا حنبال غير كوبات عليها انا اقناي بل ارق انا عمر قيل سابو دل كيسيو ساقو ودك هاي ساساو سوي بركا محوقو كينا يا مركا بغدشو اي مركا بغدشي ايو هرقيسي marka aan waxaan u maraynayaa waxa la doonayaa meeshan inay saas ku qabsadaan Ethiopia soo gashay barbar qaadato mareeka kulo ku dul ilaaliyo ciidankii Amison loo jiray imika magac kale loo bixiyay magac kale loo bixiyay magac maba waan ilooba maba xusuusay inta badiya laakiin waa difahmaysa dadku way fahmayaan ciidankii la keeno wala kale horta inay istilaan ba la raba waxa kale NGO yadoodii inay maadin ka faa'iideystaan ilaan Mareykanku wuxuu yiraa maamaha jasuura if you want a job if you are marathi if you are a job you have to create your own job create a problem bukule if you want to solve something sidaas maamaha ay ka sileen you can't solve a problem bukule if you don't create one you have to create one first imka yagina soo galayaan oo ان اكسبلويت كره دكي بار عاونينا اي معلوم با لو دنت اي بلايو marka musabbixi ma loo ogeey waxa laga yaabo inuu ogeey wuxuu waxa u sameeyay mise wuxuu aaminay gaalkii sidaan sheegay gaalkii gaaladii kala aha warsidii iyo qosada horta wayna dhibaato meesh ka jirtaa oo tiraa terrorism la dagaalamay waxa eriyadan u tuurayaan taa haduu qaatayna kulku horobada inuu iska cawaan aha wan ogaaro oo siyaasada diyo waxa ka fahmayn haddu ragga gaalada aaminay
قد كيدوني بكردين ومن قد ما يسو كمان قد ما يسو شيء كذا آه وحالة دخلنا هنا أرجع حسو هي سجى إيدل بالجرينية هذا يكتا هاي أواني مانا أو يسوي يسيري عبوري وحبلا يبقى هذا يو either way he is a loser dadkii tolki inta uu dhakuma kuma weelinayay wara loo qosan doonaana yagiina loser uu ka dhigay I'm sorry dadkii markay wax arkaan ay taabtaan umbay fahmaa I hope maalinta waxaan ka hadlayo ay rumowday arkaan malaha iyo codkaas imaan kugu soo duubay qiimo yeelan doona waayo dad ilaahay la kaashado isweydiya ilaahay aqliga inuu aqli ballaaran buu nasi لكن هذه اللي استعماله وارديباته ومر ورب شعورته ولا قد غاقيه شعورتين حقي عبد الرحمن بشير ما كوكوس وقب قبينه يا وني وني كاسي سياسة دا أقانو ماله هدو سياسة أولي يا أقان مر ورب ماشا قل دا برعا شيخ عبد الحرسي هذا الكا أقالها وكان حيونا كأولنا دورين صاحب بانا يقول نيكا وكا قبون واي طرف لكن عبد الحرسي مدبونا قريني نيكا لانا واس كان غدا وانيكي تولكيو غربعي سلوغو غرغورا عيو yiri anu meen loo ibay nilo oo yaa ciisaakee anigu fikrad bay nii kara fikradadu wuxuu isku haysto iyo wuxuu yahay la xamar wala qod ugaaska ciisa ha socdo oo samaraha tago lugaha qabsada aan farta ku yee waagi waahan lacagta loo urinay waa loo yeeray kaale bal ciisa dadkeedii mar wuxuu urareyna uu diiday inuu yimaado markuu yimid deyn uu soo ordayna wuxuu u yimid deyn inu dhalinyartaaba criticize oo barti criticize gareeyneysay siduu iyaga iskaga qaboojiyo $20 lagu soo galeeyay mu bixin tii waa heen argeysan Minnesota tolkay way iga xaraaqaan waxa iga yiraahdeen maxaad dadkan iska goda iska gadayo ii doorkan iska gadayo wali ma saacad buu iska gaday isaga arin waxaan faasanay saaxiibada xitaa markaan la hadlay Ismaaciil Umar buu lacab ka soo jiidanayaa bay yiraahdeen bal aqligiisa taa Ismaaciil Umar lacag buu haystaa dhaqaalaha dalku haya ragana Ismaaciil Umar saga kaba dooranayaan waligi baa isbaadilo laakiin nin sheekh hadaa tawada tahay xaq dulmka waliga dadka wax dulmaya lama raaco kuwa la dulmaya la raaca balag siyaasadii caadiga xitaa ma fahmin siyaasadda caadiga xitaa ee reer galbeedku ay noo keeneen that you can support that genocide ku sameynaya dad masar gareynaya dad oo fake nationalism wata this is a fake wa phony ma nationalism yaa qosoday iyagu wasaday in suku dal waa ka go'nay kuwa xaq u male gudibursiga xaq u male ciisa xaq u male dulmaanta xaq u male wargal xaq u male haddaad aniga taydaan kugu xamaalan waayo miyaan waan ku caburinayaa ama waan ku gumaysanayaa oo raganimadu isagu iska dayay uu leeyahay aniga daarood ma ay gumaysan waan ku xoroobayaa dadka kale ma leh Cabdiraxmaan Bashiir tiisa anu waxaan kula talilaa warni oo siyaasad ma garaysay kitaabkiisa galo masaajidkiisa gal siyaasad garan maayo baleeg wuxuu ku leeyahay inay culuumad inay garaadadu inay dab horayaan ma inay Soomaaliya ka go'aan ma aha ku yi xaggana wuxuu ka sheekayaa Soomaali weyn ba raadinaya balaag ninka inuu confuse yahay oo munaafiqayn because ana waxa iga tahay waa siyaasad la'aan siyaasad qoon la'aantiisa wey salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh